fadhigaasina waxaa ku kulmay wasiirka arrimaha gudaha mudane Dharaar Xasan Dharaar Hufele iyo wasiirka tamarta iyo biyaha mudane Fuad Axmed kulankani waxaa ka qayb qaatay oo kala xogay dowladeedka qaabilsan istaagarsiga qaran mar wasaaraha Yuusuf Qiyaad duqa magaalada madaxda Djibouti Cali Ismaaciil Yaabe agaasimaha xafiiska onayaad ee dhinaca biyaha Yuusuf Mirgan wakiilka wakiilada degmada Bulcaws iyo gudoomiyasha arodismooyada kala ah 123 iyo ururada rayidka ee xaafada 6aad iyo 7aad kulankani waxaa keenay gabaabsiga cabashooyin badan oo ka yimid dadweynaha oo ka cabanaya biyo la'aanta ka jirta xaafadaha qaarkoodna ay gabaabsi ku yihiin ba xaaladaasi oo ah mid adag gaar ahaan waqtiyadan kulaylaha ah oo aad loo isticmaalo oo dhinaca biyaha haddaba wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda tamarta iyo ka faa'iideysiga biyaha ayaa ka soo jawaabay baaqaasi bulsha weynta xubnaha ururka ururada bulshada rayidka waa haraad waxaan ka hadlayno haraad oo 7 bilood imika xaafada Kaartiseed waa 7 bilood waxay bilaabiyay tahay ay baabadu biyo ka soo dhacay waxa weeyaan ama waxaan u baahanahay waa la isku laayay booyada ay intee markii way isku boodboodeen marka waa laba shaqo hooyo waxay hayso waxa weeyaan biyaha la helo haddaba gudoomiyaha arrimaha labaad ee mudane Cabdi Xasan waa iyo bulshooyintaasi xaafadaasi ka jirta waxay sheegeen in ay la socdaan cawaaqib darida ka dhalan karta biyo la'aanta ka jirta xaafadaha 6aad iyo 7aad waxayna ka codsadeen si degdeg ah in wax looga qabto arintaasi haddaba wasiirka tamarta khayraadka dabiiciga qaabilsan ka faa'iideysiga biyaha mudane Fuad Axmed ayaa sheegay in ay qayb ka tirsan xaafada 6aad tan iyo shalayba ay helaan iyagu biyaha xaafadaha kalena ay ku xigaan oo ay heli doonaan yelantan atsheegi siinay maartay ka taagan xafadiina onognahay in hawshadiina waan ku jirnaa in imiga hawshada bilno baan anagu joogaa in de muxuu xagaana waqti xagaana way joogaa in wala joogaa anagu yani biyo la'aani na hadalka ma biyo ma jiraan ma ba jicliba biyo yari ba jirta biyo way yarihiin warun laakiin soo biyo la'aantu waa ka xanaaqaa marka biyo la'aanay horta maba jiraysaba biyo yaradu way jirtaa sidii loo heli lahaa biyahaas ee loo nidaamin lahaana waan galaynaa hawsheeda waana ku jirnaa amiina muxuu ahaa xagga maartay xaafadaha maaragtay Kaartiseed iyo Siis hawshoodii dira waa la galay qayb baa deja biyihii la helay saaka iyo shalay muxuu ahaa kolba in yar sida dee yacni mar haddii ay biyo heleenna dib dambe uguma go'ayaan taa waan igu ballan qaaday xaafaddii biyaha hesha dib dambe uguma go'ayaan sidii ugu guin yacni nidaamkii maartay muxuu ahaa loo kala farsamayn lahaa biyaha ee dee xaafad kastaba dee kolba waqti heli lahaydna waan samaynaynaa telefisoonkana waan ka sheegaynaa saacadday helayaan kaartiyaga soo biyaha Ramadaan ee barakeysan dad badan oo degan xaafada 7aad ayaa weli helin biyo tayo leh oo dhinaca cabka ah laga soo bilaabo bishii May aynu soo dhaafnay xilliyadani xagaaga ah oo loogu baahi badan yahay isticmaalka biyaha qayb muhiim ah oo ka tirsan xaafada 7aad ayaa weli aanan helin biyo tayo leh oo dhinaca cabka ah oo loogu dhaamiyaa buunyado waxaana buunyadahani u suurta geliyay inay dadkaasi ay helaan xafiiska u qaabilsan dalka dhinaca biyaha ee magaciisa marka la soo gaabiyo loo yaqaano onayaad dadkaasi ayaa sheegay in ay dhibaato ay kala kulmaan sidii ay biyahaasi u gaarsiin lahaayeen guryaha ay degan yihiin waxayna intaasi ku dareen in ay laga qaado shirkanka biyaha si loogu gaarsiiyo xaafadooda 20 faran oo lacagta Djiboutiya kadib waxaan wareysanay qaar ka tirsan dadkaasi iyagu ku dhaqan xaafadaasi 7aad oo iyagu macno dheeraada naga siiyay dhibaatada haysata ay ma garanayna goorta socda dawladdeena sugeyna in ay noo soo gurmato ay naga joojiso waxaana ilaa baraflaha ilaa Kaartiseed Ruud Nasir Balaabiyaanahay dawladduna waxay tiri waan samaynaynaa weli waan sugeynaa dawladdii weli waxba noomay soo deen in yar laba cisho markay soo deyso ay go'aysaa xaafadana umaba imanba bii baan doonaynaa caargoogii oo biilkii wuxuu naga raacay caargoog waxaan wadka dhariga ugu karinaa waa la soomayahay
هراد بان الحيل قام بلا بينا هاي قام من كرسنا هنا قدادي دولت ده محاوى دي سنة نبيو بشي شناد إلا بشي مارك هاي سيدة بيومان هلي فكتير وحي على أونت كنا سد أحمرك تاي فكتير أو تدبي توكنا أو أنا ما عبينها وايد يهرن دبي ما هلين بمرد فين بيجو سود عين إما كم أنا كابلاونا حبنا مي سود عين مالنا بحقو عن دباتويكا دباتويكا والله ما قدر بحقو عن ورك ما هي أنا أي تاسيو أبرب أونت كنا وان تجي ورق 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 دي بيجا قادم فكتير كا وحي غير أنا بمباش كتك بمباش كنا دبري عم بساعد دمان تيجي دونا islaam waliba haasiyo hooyo ay u fadbay haysta ma shan shirkaan baana deeqay ma wixii yaraan culaynaa afar la adag saacada biyo siinayna anagu sidan kuma noolaanayno dawladdu ha noo soo jeedsataan leena waliba saafilka hadaana haraab baan naga gooyaan leena faa socona oneedkan tagna meel walba waan tagna wax naga neefiyaan laana les factures restent encore très élevées ainsi que l'eau les principaux handicaps de notre pays qui freinent notre développement sont l'énergie et l'eau. Comme vous savez, nous avons entrepris une grande étude, n'est-ce pas, une vaste étude en ce qui concerne l'eau. Les études, les eaux de surface, les forages, les retenues, les citernes enterrées qui vont nous coûter plus de 4 milliards de francs du budget dans le cadre de la lutte contre la pauvreté, contre la sécheresse, contre la désertification et pour pouvoir donner la possibilité à tous les investisseurs étrangers qui viennent la possibilité d'avoir de l'eau en quantité suffisante. De même l'énergie. Nous avons, si vous voulez, entamé une politique tous azimuts.